halkan waa xarunta ciidamada cirka ee Efesion ee magaalada Muqdisho. Waa halkii lagu balamay in lagu qabto shirka u dhaxaya madaxda dawladda federaalka ee Soomaaliya, dawlad goboleedada iyo gobolka Banaadir. Teendhadan iga gadaaleysa waxaa ku sugan oo haatan ku xaadira madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra'iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble, madaxda dawlad goboleedada Galmudug Koonfur Galbeed Hirshabeelle iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir oo soo xaadiray ka qaybgalka shirka looga hadlay arrimaha doorashooyinka oo madaxweynuhu ku baaqay in 22-ka bisha lagu qabto. Halkan aan ku sugan waa xarunta ciidamada cirka Efesion ee magaalada Muqdisho. Shirkan waxaa ka maqan oo aan haatan xaadir ku ahayn madaxda Puntland iyo Jubbaland Saciid Cabdullaahi Dan iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, kuwaasi oo diiday ka qaybgalka shirkan oo maanta taariikhda lagu balamay. waxaa socda dadaallo la xiriira beesha caalamka oo ay ku doonayaan in shirka madaxdaasi ay ku keenaan. haatan waxaa shir gaar u socda madaxda isku aragtida ka arrimaha doorashooyinka oo ugu weyna madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra'iisul wasaaraha dalka, iyo maamul goboleedyadii iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ee taageersan dowladda ama isku aragtida ka arrimaha doorashooyinka. si guud xaaladda goobtan amnigeeda waxaa sugaya ciidamada koofi casta ee ilaalada madaxtooyada iyo sidoo kale ciidamada AMISOM oo si guud goobtan amnigeeda u ilaalinaya. waxaa la filayaa saacadaha soo aadan in warbaahinta la hadlaan madaxda dhanka warfaafinta u qaabilsan xafiiska madaxweynaha si ay faahfaahin uga bixiyaan dib u dhac inuu ku yimi shirka iyo inuu socon doono iyo inay madaxdu ku soo biiri doonaan. wixii waray ku soo kordho halkan ayaa in kala socodsiin doonaa daawad yar. Premier Wallet waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank. faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. dadka aan account-ka ku lahayn bankiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa. lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. inta ay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier Wallet.